shir looga hadlayay tacadiyada loo geysta haweenka ayaa lagu qabtay xarunta Amison ee magaalada Muqdisho. Faadmo Cabdiqaadir Xasan ayaa noo sii ambaqaadaysa. Shirkan ayaa mid looga hadlayay tacadiyada ka dhanka ah haweenka la kulmaan, waxaana lagu qabtay xarunta Amison ee magaalada Muqdisho iyadoo ay soo qabanqaabisay hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadamnimada. Waxaana uu shirkan ahaa mid aad looga dheeraaday laguna falanqoonayay ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Waxayna 25 November sheegeen in loo asteeyay maalinta caalamiga ah ee looga hortaga rabshadaha ay la kulmaan haweenka, iyo 10 December oo ah maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Ololahan caalamiga ah waxaa hogaaminaya yiraahdeen dumar aan ka mid ahayn kuwa ka soo jeeda qoysaska iyo sidoo kale hay'adaha dawliga ah ee bulshada rayidka. Waxay sidoo kale warbixin ay kaga hadlayeen arrintan ku sheegeen inay muhiim tahay ilaalinta xuquuqda haweenka maadaama tacadiyada haweenka ay la kulmaan ay tahay, ay yiraahdeen kuwa kala gedisan. Waxay tusaale u soo qaateen gudninka fircooniga iyo sidoo kale guurka qasabka ah, taas ayay ku micnaayeen inay tacadi tahay. Aamina Xaaji Cilmi, ahna u doodaha xuquuqda haweenka iyo caruurta, ayaa ugu horeyn ka hadlaysa muhiimadda shirkan u qabteen. Ishiyuga la isugu yimid waxa waaye haweenka Soomaali, haweenka ishiyugiisa. Waxaan u taaganahay aniga maama Aamina iyo tiimkaygu inaan ka hadalno wixii haweenka, wixii dhibaataana aan ka hadalno, wixii waxqabadana aan ula istaagno si aan ugala qaybgeli lahayn. Maanta waxa weeye siduu Peter noo sheegay, waxaa loo dabaaldegaya, la soo dhoweynaya, loo kambeyn garaynhayaa, wax la isku raacay oo caalamku isku raacay oo la yidhaahdo 16 maalmood oo activismka 16 days of activism oo ka bilaabata 25 November 11 December. Waxaa la rabaa marka haweenku wax adduunku wada qabo iyo wax gaargaar loo kala qabaa jira. Dhibka adduunku waa wada qabaa, markay noqoto siyaasadda ka qaybgalkeeda, baahida markay noqoto, wax gaarana waa la qabaayo. Wadamada dagaaladu ay aafeeyeen oo calaaduhu baabi'iyeen sida Soomaaliya oo kale, haweenku waxay qabaan dhib gaara, gabdhaha yararka waxay qabaan dhib gaara. Maxaa yeelay waxbarashadii ma ahan diyaar, maxaa yeelay shaqadii ma ahan diyaar, maxaa yeelay noloshii isma taarna. Marka si wixii markaas dhibaatada taagan inta loo kaashado, annagana waxaan lala ka rabaa dadka gudaha joogay baanu nahay inaan diyaarno baahiyada taagan sidii aan ugala qaybgeli lahayn adduunka, ula qaybsan lahayn adduunkuna uu naga kaalmeeyo. Marka waxaan rabnaa haddii alla yidhaahdo waxa adduunka ka jiro dhan dhanacaygan ka haysanaa, wixii noo gaara oo haween ahaan noogu gaara, maxay dagaalka naafeeyey darteed, burburka, abaaraha muddo 27 ah, marna dowlad la-aan baa jirta, marna dowladdu waa kacaysay, waa kobcaysay. Alxamdulillah, hadda dowladdu waddadii bay saaran tahay, aan rabnay inay guusha ku gaarto. Better the Click, ahna isku duwaha arrimaha bini'aadanimada ee qaramada midoobay, ayaa ugu horeyn warbaahinta la wadaagay warbixin ay kaga hadlayeen tacadiyada ka dhanka ah haweenka la kulmaan. Waxaan halkan ku soo aragnay maanta si aan u bilowno 16 maalmood ee howlaha firfircoonida ah ee dib u dhaca rabshadaha ku salaysan jinsiga ee xeryaha caalamiga ah oo isku xira laba taariikh oo muhiima: haweenka, xuquuqda, iyo ilaalinta 25 November oo aanu asteynay maalinta caalamiga ee looga hortegayo rabshadaha haweenka, iyo 10 December oo aanu asteynay maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Ololaha caalamiga ah waxaa hogaaminaya dumar aan ka mid ahayn kuwa ka soo jeeda qoysaska iyo sidoo kale hay'adaha dawliga ah ee bulshada rayidka. Faadumo Cabdiqaadir Xasan, Raadiyaha TV SBC, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.